halkan wuxuu ahaa shacbi oo dadweyne oo lagu xoreynayay dalkan lagaga xoreynayay kalitaliyihii diktatuurka ahaa ee dalkan dalkii weynaa ee soomaaliya la odhan jiray dadkeedii muxuu ahaa iyo dalkeediiba la hadhay ee dagaalada sokeeye iyo colaadaha laga dhaxay muddada uu halkan ku socday naf iyo maalba waa loo huray allahu naxariistay intii naftooda u hurteena naxariistii jannaha ka waraabiyo inta noolna ilaahay miisaankooda xasanaadka ugu biiriyo ma ahayn mid afraad keligii ka dabaalan karayeen oo raggan iminka nool ee madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya ka mid yahay oo ururkii hogaaminayay muxuu ahaa s n m ee dib u xoreynta guddoomiyaheedii ugu muddada dheera ahaa iyo raggii saraakiishii muxuu ahaa saraakiil xigeenadii dab xigeenadii iyo bishaadihii dhallinyara ahayd inta nool iyo intii dhimatay midna ma ahayn hawl ay keligood qaban karayeen haddii aanay ummadda reer somalilan ee halgankii kala soo qayb gashay ciyaal iyo ciroole miyi iyo magaalo dhallinyaro iyo ciyaaro iskuul iyo geeljire wuxuu ahaa halgan loo dhan yahay oo dhinac walba ka miisaaman oo intaasi haddii aanay isugu tegin aan horay loo wadi kareen ama guul laga gaari kareen. halgankani wuxuu dheeraa halgannadii kale wuxuu ahaa mid aan cid ajanabihii oo gacanta kula jirtay ama qaraarkeedii go'aankeeda lihi aanay jirin. wuxuu ahaa halgan dadkii reer soomaaliland ee waday ay leeyihiin buu ahaa go'aankeeda ay leeyihiin buu ahaa miday cid uga daba fadhiyeen cid kale ma ahayn, mid muruqood iyo maalkooda ku fadhiya buu ahaa, mid kuwooda dibadda jira iyo dadkooda miyiga jooga iyo intooda magaalada jooga ay ka wada siman yihiin bay ahaayeen oo ay maalkoodii iyo naftoodii intaba u hureen. halgannada qaar buu majaruu kaga hallaabaa ama kaga lumaa marka cid masiirkooda ay ku mulkido lacag lagu caawiyo hanti la siiyo muxuu ahaa oo iyaga go'aankooda iyo himiladooda lagu hantiyo. sn waxay dheerayd jabhadihii kale ee soomaaliyeed laftooda waxay dheerayd waxayd mid go'aankeedu kelideed dadkeeda iyo madaxdeeda iyo mujaahidiinteeda ay ka soo baxaan. haddii aanay sidaa ahaynna guushii halganka lama gaadheen. waxaan leeyahay waxay u socotay waa la gaadhay, inna lama gaadhin. ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadhina in hayaankeedii baa lagu jiraa, weli buu dhammaan. waa qabyo qarannimada had iyo jeer wax badan baa ka dhiman, waxna waa la gaadhay in inta kalena jiilalka isdaba joogaaye ay dhammaystiraan oo halkii lasoo gaadhsiiyey laga sii qaado oo qarnimo qarni muxuu ahaa generation by generation isku wareejiyo oo Soomaaliya noqoto tii raggaasi u dhinteen, tii ummaddaasi maal iyo maskax iyo muruqba ay u hureen, si loo gaadho Soomaaliland oo madax bannaan la ictiraafsan yahay maxaan ku dhahdaa maqaamkeeda kaga jirta dowladaha iyo dadka caalamka. intaasaan ku soo koobi lahaa.
cabdiraxmaan oo cali farax dalkii ba soo gasheen jamhuuriyadda soomaaliland baa lagu dhawaaqay xaalad baa markaa dalka ka taagnayd bal hadda xaaladii aad waddanka ugu timaadeen iyo tallaabooyinkii markaa la qaaday bal hadda faahfaahinka uga nagasay runtii dagaal sokeeye dee meelu ka dhacay waa la yaqaana oo inaku ugumaynaan horeyn ugumaynaan dambeyna muxuu ahaa xadaafiir badan yahay uu dhibaato badan yahay ma aha tii isticmaalka lagula dagaalamayey ee lagu xoreynayo dalka muxuu ahaa ninkii shisheeye ahaa dee muxuu ahaa la kala fogaa maamul soomaaliyeed oo muxuu ahaa adiga kaa dhashay oo kula mid ah oo muxuu ahaa tacaddi iyo muxuu ahaa takrifal la yimaada wuu ka xun yahay ka kale ee shisheeyaha ah saasuu u adkaa xaaladda dalka lagu soo galay wuxuu ahaa burbur oo magaalooyinkaasoo wada burbursan oo wixii sannado boqolaal sannadood la dhisayey ay dhulka ku siman yihiin taangiyaal iyo madaafiic iyo dayuurada garaaceen muxuu ahaa ummaddii oo ay lafahoodii meelba yaallaan wadalkii ka qaxday waxaan soo galnay magaalooyin maran oo haawanaya ayaan noo nimi halkaasaa laga bilaabay in muxuu ahaa qarannimo dambe dib loo yabyabo runtii waxaa ugu qiimo badan in laga hadlaa ita waxa weeye laba dhinac bay ka koobnaayeen dadka soomaaliyeed ee reer soomaaliland halka joogay waxaad in ururka asnam la socotay oo halgankii la socotay oo ka qayb gashay oo taageeraysay iyo in ka soo horjeeday waxaan xumaan kale ma jirin laakiin siyaasadda kalitalisayaashaba ka mid tahay waxaa la difaana ruul fariq tasud qayb iyo xukun dadka la iska hor keenay oo iska soo horjeeday snm waxaa ka goonayd oo naga goonayd marka dalka la soo galo inaan colaadaa sokeeyesaa usii socon ee ummadda la walaaleeyo la isku keeno si dhiig dambe aanu oo dadka walaalaha dhexdooda usii quban annagoo taa ka duulayna ayaa dalka la yimi waxaa la bilaabay in xabad joojintii lagu dhawaaqo berbera 1919 fibshii februari la isugu tago beelaha intii la socotay snm iyo intii kaleba la isugu yeedho halkaa lagu kala saacdo xabad joojintii si dagaalku halkaa ugu joogsado waxaa ka dambaysay markii halkaa lagu kala saacday xabad joojintii in saddex bilood dabadeed lagu ballamay burco 1919 May shirweynihii burco ee caamka ahaa la isugu yimi intii ka horreysana shirar duceedyo la soo galay bari iyo galbeedba leh si loogu soo diyaar garoobo shirkaa weyn ee burco la isugu imanayay shirkaa burco wuxuu ahaa shirkii ugu muhiimsanaa ee isku keena labadii dhinac ee iska soo horjeeday beelihii ka kala socday iyo ururkii snm ee hogaaminaya halgankii intaba meel isugu keenay dib u heshiisiintii iyo halkaa laga sii waday waxaa lagu heshiiyey in la heshiiyo waxaa lagu heshiiyey in colaadii sokeeye halkaa lagu joojiyo sidii marka horeba xabad joojintii loo qaatay wuxuu ahaa shirarkii muddiga u ahaa soomaaliland ee ugu muhiimsanaa buu ka mid ahaa shirkaa burco waayo waa shirkii laysla gaadhay ama la wada qaatay in gooni isutaagii soomaaliland lagu dhawaaqo
sidee tobankii May 1919 marka halka lagu dhawaaqay yaa la isweydiyay maxay nu samaysanaa maamula dowlad baa halka laga dhisay Cabdiraxmaan Axmed Cali Allah wana xariistee gudoomiyihiisana ahaa uu ka yahay madaxweyne Xasan Ciise Jaamacna gudoomiye kuxigeenkiisana buu ahaa madaxweyne kuxigeenka loo doortay dowladna xukuumadna halkaa laga dhisay dalka maamulkeeda qabata halkaasay ka bilaabantay muxuu ahaa si loo wada dib u heshiisiintii halkii laga sii qaaday marka dambe waxa dhacay waxa ugu muhiimsan dagaalada sokeeye marka laga soo baxo miliishooyinka iskor fadhiyey in hubka laga wareejiyo oo ay dowladda hubka ku wareejiyaan waa arrin weyn oo la'aanteed aanu maamul samaysmi karin oo la'aanteed aan la nabdi karin oo dib u heshiisiin aan la samayn karin runtii sidii la doonayo umay dhicin duruufo badan oo jira awgeed iska hor imaadyo sokeeye yaa dhacay oo aan la jeclaysan xaqiiqadu sida ay tahayna ilaa maalintii burcada kala saraaxday snm iyo beeluhu ay kala saraaxdeen berbera xabadoojintii 1990kiina burco lagu heshiiyey weli incidents yaryaroo dhaca waqacdo dhaca mooyaane beelihii iyo dadkii snm markaa ahaa ama go'abtirsanayey ama iyaga lafteediiba mar dambe bay dhicin inay iska hor yimaadaan laakiin snm lafteedii dadkii ka tirsanaa bay iska hor yimi taasina waxay ku dhacday deg deg iyadoo aan abaabulkasaarkii loo bilaabin duruufo dhaqaale awgeed muxuu ahaa cidina waxmay hakran iyo tallaabada oo tirsanayd oo ay saas qornayd inay muxuuas waxaas dhacaan runtii waa laga soo doogay nabadayntii baa la sii waday dalkan waxaa ka dhacay si waxyaabaha loo bogsiiyo ilaa 33 shir duceedyo conferences dib u heshiisiineed mini conferences iyo conferences isugu jira ha u weynaadee ka burco sheekh kaboorama kii argeysa ugu dambeeyey ha ugu waaweynaadeene laakiin shirarkaasaa meel walba barbar ilaaba galbeed laga qabtay si loo daweeyo waxyaabii hore iyo inta dambe wixii dhacayba sheekh baa la isugu yimi si waxyaabaha dhacay looga heshiiyo oo muxuu ahaa dib u heshiisintii loo sii wado shirkii sheekh halkaas oo markii lagu heshiiyey beelihii ku heshiiyeen lagu ballamay 1939-ka in boorama la isku yimaado si loo dhammaystiro dib u heshiisiintii oo aan wax yar ahayn oo aan waqti koobanna ku dhammaanayn ay ilaa intaas socotay runtii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali waxba may hakran laakiin duruuftii waa u asbixi weyday in muxuu ahaa ay dib u heshiisiintiina dhammaystirto waa u asbixi weyday duruuftii in hubkii xukuumadda lagu soo wareejiyo waa asbixi weyday in ilihii dhaqaalaha waaweynaa xukuumadda lagu soo wareejiyo runtii halkaa waxa ku dhammaadeen 2 sannadood oo snm madax ka ahay dalka
oo distoorkeedana ku qornaa oo ahayd labada sano markay dhammaato in dadweynaha xukunkii lagu wareejiyo qaabka loogu wareejinaya kumay qorneen oo dami caddayn laakiin isna waxay ixtiraamtay oo yeeshay waxaa jabaadaha adduunka aan ka suuragelin oo aana yeelin jabaad xukun qabsatay oo dal xoraysay oo si dhib yar ballanteedii ay qaaday uga soo baxday oo dadkii ku wareejisay taas waxay ka dhacday dalka somalilan waxaana u horseeday s n m waa mid gaar ayada u leedahay boona maa la isugu tegay saddex iyo sagaashankii shirweynahaasi wuxuu socday ilaa dhowr bilood halkaasay ku dhammaystirantay nabadgelye muxuu ahaa dib heshiisiintii la sii waday oo guurtidii oo markaa ahayd hubka ama qalabka nabadaynta loo adeegsanayay eesan mu adeegsanaysay guursida ahayd oo lagu soo sameeyey intii dibadda la joogay oo kaalin mugleh halkii ka soo qaatay weliba kaalinta dib u heshiisiinta ka soo qaatay kaalin wanaagsan iyo hoggaankii labadii sanood markay dhammaatay lagu wareejiyey boorama anu markaa waxaan ahaa dowladdii cabdiraxmaan abcad wasiirka tacliintan ahaa laakiin shilkan boorama markuu socday waxaana bara saabkii gobolka joogay yaan ahaa waxaana shirkaasi ahaa shir kii ugu qiimo badnaa waan odhan karaa ama shirkii ugu qiimo badnaa iyuu ku jiraa ee dalka Soomaaliland ka dhaca ee lagu yagleelo dowladnimadan hadda jirta ummadda reer Soomaalilandna iyagoo ilaahay la kaashanaya oo cid allaale cid ajanabiya oo ku shuqul leh ama cid wadata ama koox wadata ama faragelin ku samaysaa aana jirin waa waxyaabaha shirarka Soomaalilan ay dheeraayeen shirarka walaalaheennan agteenna ah ee koonfureed ka dhacayay ee nairobi ka dhacayay ama jabuuti ka dhacayay ee waddan ka dhexdiisa aan ka dhacayn shirkan wuxuu kaga duwanaa dalka dhexdiisii buu ahaa dadkiisiibaa hantidiisii ku maamulayay cid ajanabi oo wax u sheeganaysay oo influens ku lahayd ama taahiir ku lahayd ma jirin waxyaabaha uu ku guulaystay waxyaabahaasaa ka mid ahaa wuxuu ahaa mid midhihii dadka reer Soomaaliland hantidoodii maxaa ku yidhahdaa muruqoodii iyo maalkoodii ay isuu geeyeen kuwa diba jooga iyo kuwa gada joogaaba si uu midho dhal shirkaasi u noqon lahaa. Runtii waxaa shirkii lagu yagleelay axda qarameedyadii dalka lagu maamuli lahaa oo doorashadii lagu xilwareejintii lagu wareejiyey guurtida markii la dhammeeyey dib u heshiisiintii markii la dhammeeyey qaabkii laysku maamuli lahaa iyo la qaatay markii axad qarameedyadii iyo kuwii la dhammeeyey iyaa la doortay la yidhi maxay aynu dooranno qaabkii aynu isku maamuli lahayn iyo ciddiina maamuli lahayd waxaa la qaatay qaabkan madaxweynenimada presidential systemka hadda aynu isku xakunno oo loo arkayay
marka dal burburay oo kala daatay in loo baahan yahay meel keliya inay ka soo baxaan maxaa xukunku oo aanu xukunku aad u kala daadin madaxweyne awood leh in la magacaabo oo la samaysto doorashadii halkaa ka dhacday oo rag badani oo muddo kariya horee somaalida ka soo qayb galeen ku tartameen madaxweyne cigaal baa loo doortay allahu naxariistee madaxweynihii dalka madaxweyne ku-xigeenna anigu waa cabdiraxmaan cali faaraxa iyana loo doortay halkii baa nalagu dhaariyey shirkiina halkii yuu ku dhammaaday waxaana ka soo baxay axdi qarameedkii oo distoorkii oo kale ah oo qaabkii la isku maamulayay structurkii dowladnimo ama dhismihii dowladnimo madaxweyne madaxweyne ku-xigeen xukuumaddiisii iyo baykabin iyo laba aqal oo mid hoose iyo mid sare ah oo ah xildhibaanada baarlamaankii labadu iyo guurtidii waxa kale ahaa ka soo baxay axdi labaad oo ah axdigii nabadda oo ah in nabadgelyada dalka lagu soo dabaalo in hubka xukuumadda lagu wareejiyo in ilaha dhaqaale ee muhiimka ah sida dekedaha haddii beedinkeeda la yahay eerboordhada kastamada dowladda lagu wareejiyo yaa ayuu ahaa axdi nabadeedkaasi ummadda reer soomaaliya saasa baaq loogu diray loogu soo saaray ciddii sidaa yeeli weyda ku dhaqmi weydana in dhinac looga soo wada jeesto runtii xaaladda dulka ku jiray markaa xaalad sahlan may ahayn haddii aan ka soo qaado boorab iyo hargeysa inta u dhaxaysa malaha labaatanka trool baan ku soo dhaafnay checkpoint mid madaafici taallo mid taangi yaallo mid muxuu ahaa bkm iyo mid technica iyo jiibab iyo zuuya soo fadhiyaan maalintii si fiican baa naloo soo dhaweeyay waxaa la yidhi waa nimankoodayaasha cusub ka qaada biraha oo caleemo qoyan baa nalagu soo dhaweeyey sidii baanu hargeysa ku soo galnay iyadoo hawsha na sugaysaay ay tahay hawsha baaxadda intaa leeg leh ee dalkoo dhan mas-uuliyaddiisii dusha nalaga saaray ilaahay shirkaa nabadduu ku soo dhammeeyey iyo guushuu ku soo dhammeeyey annagoo ku niyadsan inaanay waxba naga xumaanayn baanu halkan nimi calool adeeg alla wehelkiiye yaanu nimi ummadda yaanu kala hadlayna khayriyadda xamar markaa waxaa joogay unisamti waxaa eerboorka hargeysa ka soo degay admiraal how ninkii la odhan jiray ee admiraalka ahaa ee unisom oo dhan madaxda ka ahaa wuu soo maray annagoo halkii ka hadlayna waana la sii sugsiiyey aqalkii aanu ku soo degnay dabarti baanu ahayna ee numbartida ku ahayn baana loogu keenay halkii baanu laba saacadood ku shiraynay waxyaabuuna weydiiyey waxaa ka mid ahayd aniga marxuuggii allahu naxariistee in ciidan naloo keeno nabadgelyada halkan suga sidaa xamar baa u joogaa dee la keeno oo unisom halkanna isku soo ballaadhiso ay timaado runtii madaxweynuhu wuu jawaabo wuxuu ku yidhi annagaa taa ku filan
هذا ما حدوني سامبيري ويروح كلك هادوني منه وهادوني إنه إن ميليشيات كابتن هوبك هايستا يعني دوني إنه إنه هوبك كديقنه إنه ضو حنا قلقة بطان هوش هاي يضا ويحفيس أولا هاي نهالك وحلو لني Department of Demining Demobilization, Disarmament, Demining and Reintegration DDDR وميزانة انتلقلي يا وقفر كفرنا حمر ثاني دي كبال لغادي بيوري ناد قبوا عنا قصد بعد وعنو سنيني تهيدي كدرنا تاسي هيدي مرحب دي أدو حشان الحمد لله كنتي مركي وانو قد ميسي وح الله على وح لا تابن كرو ونغا سو قاري ونالغا غب تالكا لجرتو هم كديك السنة دا مغشانا ما همي دي نكا ونوغو هرين ماها دالكي أفريكا ايه تغالا سو كي خدعين ايه جبادو حريين وحوهي وهولا يا قانو وليس كذا له ودولده يجب عدو غروما خد حيسا وقعانك قيسة مو يعني أي عدك تحي سيد الله وفيا أما الله قبطاي كنتي يجب عدو غروما خد حيسا نوما سو قرمان دالك ورش شيئنا ودبادينا نوما يسو قرمان قربتك إلهي يوم مدر خير صومال الآن يا عرادك با أنو كغدا بعضني والله كغدا بحي حد يعني هم كالا ديك الهي ما من دولة دين الله مصمية نبتقل ينا مصو قانتين حكومة دي اللي صوب مقعابي هالك انتبينا مال الله مال وحكا قادو وايو تو غادي يسوا على صوتي دكديبا نغوريجي هلكا ساتكو بربران تغي انا با تغي هيدك هلكا جوغي فتمي تكنيكا انت اسو بغولودين يا دكدي يا مفتاح هادي سالي غديبي وينو لي رغي مات مصدرب وضياشي بيشا ساحلها وقدر مضحوها مضح دي هالقلكة رقي وقامين اي ابناء عبد الله حسين ايو عزوه رتيل كميديين هالكي ويس عدي هالكي بالي لقدي ولي روطرة هنا هو توقع قاية افر عشد بيدبا عشورتي ولا ولوني ويلي دغاله وهبكي انت از واحد كو سوره غشاي وقولاشه ددك يونا فورستا ايو مد ديار واحد اني ها تلك يد نبض نقضه واي خرينا ما يغليشان اود دغاله ويكوبنيت وحوصد وضن نمكي بشتريها الرجب وتهرس وما لناها يغار كودي بكا براندير ايو شوشول ايو كيل ايو اي موها موتيه بحصان ايو موالي اي نوليه اندا دير ايو اي موتيه الله من حالي استقويد انتنا انت نور الى ان عريس جناك ورابي وكان مغلق قاتي سيدي اي هوها كانت تدوك قدر لها اين هوها اين اين نسمح الدلك هذه النقطة اينا كا ان حرين اني راش نديسي العقصمينتي بركاني تشوقني ديلا سوسي مي
كارين أنا لما رأي كارين بيكا قاعدين إلهي كي جزائي سيئي وما دخل سوماليا لأنا أنا حكراً نقرب كشيلة إلهي موها ونقبر ينعينو حسناتكو نزاقو حسناتكو قدرو وأيو وأحمد حمينة عقال كليه وتاقيل إلها ماها طبعا دولة دولة أردن لما تحويني يدلكوها سيقهو قاميني أنا ما تحويني كيبا كاها وسرى بضن يرق بضن وكالين مقلي كقاتي هو اللي بس ركيشي هلقك أبدنا يا حكومة دي أنت أسوأ ولا شرته يا هو شوف لنيس أنت يا زيو أنا ما ناقب كرنين هدي أنا أمضو رالي كاهن وأنا كنا عقان قبر وأنا وأول بنوهرين هل كبر كي بريسو كربان نقدر داعي واحد دم بق إمام السمنتا إعيد السمنتا ومر هوها النفس دي ونفقه ونقصه بحضر.